السلام عليكم ورحمة الله وبركاته دا وديا شقي ما بدن كلن تونا سن كنا سولوا برنامج كان كل ودا غنشي كو ينك حساب بدن بوليوود كي كون فر هندي ما حكا عصب حدي اتي صاحب نو عصب دنال كان سبسكرايب نو صار مقال كان لا غري ويك اندي سو الا دا عيوانا وحا است فيلم كجوان او نو تاريخ دا فيلم كو دقسيها بدن اي 500 كرور كو غارو 4 دايز كليا كو قاهت فيلم كجوان نو 500 كرور كو غارو ديبد اي دلغنا عسيغيسا هلكا برثانيا كو قاهت شمال موسى درتي مركا شاروقان وحو سمينا حجي ادقته ان لا تلابو شمال مود 500 كرور كو سوخري haddana afar maalmood oo 500 karoor ku soo xareey filimka jawan si markaa u hadalna dibad iyo dalal international ah in akala tan markaa la fiiri xitaa international market ka filimka jawan wuxuu ku dhawaadna tartama filimka inaba caadiyan caalamiga hollywood ka lagu magacaabanaan tu kaas oo dabcan soo xareey daatada rasmiga heli karno 85 karoor oo keenay ama 85 milyan dollar iraada ayuu dabcan soo xareey danaan ganacsigiisa guud markaa la fiiriyo worldwide markaa la dibad iyo dal waqooyiga america iyo markaa isku daro overseas ka 85 million ayuu soo xareey u dhigmato 700 karoor lacagtiisa u dhigmato halka filmka jawan asigana week endigiisa uu soo xareeyay 530 karoor soo xareey lacagtaasna waxay u dhigmataa 64 million oo dollar ka mareeka 64 million US dollar ayuu shaaruqan soo xareey dibad iyo dal come on markaa shaaruqan wax uu sameeyay inaba caadi ma sababtu xulo tartamaya international market ka international dabcan projects ka marba di hollywood ka week endigooda 83 million ama 83 million soo xareey danaan jawan soo xareey 64 million dollar ka mareekanka meesha waxa laga fahmi karaa sida shaaruqan mugis aan miisaankiisu aad u sareeyo ninkan bollywood waa ka baxay markaa international level ka wuxuu la tartamaa caalamiga 64 million US dollar ayuu filmka jawan soo xareeyay sida haatan shabakada caalamiga sida box office mojo iyo shabakada kale international ee daabacayaan afaaraha hindiga maana wax caalami ah ka hadleena in aan kala daan u soo laabano gudaha hindiga wuxuu qaatay xad waali uu qaatay shabakada box office inta xaqiijinay filmkii ugu horeeyay taariikhda ee 70 karoor ganacsigiisa ka tilaabo xitaa 71 karoor ayaa qiyaas ah inuu soo xareeyay filmka jawan xadiisa koodo wax dabcan something historically never seen in history weligeed aan la arkin single day in 70 karoor film uu gaaray af hindi kaliyan ka hadleena haddii tamil iyo telugu lagu darno wuxuu noqonaa filmkii ugu horeeyay taariikhda hal maalin 80 karoor lacagta nadiifka soo xareeyay all indie language meeshaas waxaa jiri karta marka possibility ku aadanay hal maalin in la heli karo film soo xareyn kara lacag gaaraysa 100 karoor وهدي فيلم كاس وصاب حمال ما هو وين السنة كفستوني كجيران سيدا كريسمس ديجو كلاتو عيد الفطر إيو دوالي ما هنك هدي سيدا حلاس مع الموت فيلم وصاب وبطن شال كجوانا كلاه وان دي وصو حرين كرا بقول كرر او لانجو اللي مدى هدي بجوان ايدو مالن شاقة ايسان ايهن لكن احد اسكت هايو فسح لا احد وفسح عادي وما اهن فسح قرن ما هو مالن تويق عندي قدمات كده وصديتن كرر نظيف صو حري باكسة بس بتنشيالتي وحاجر تال اود بدن او ولي برنان كلا صو ديكر مركا رجادة فنكي هندي ويسالوات مربع دي هالباق عد وجري ناكس تارجت كمجرى فيلم كيني كرا بقول كرر صو حرين كرا دي وان وان ولا هذا اسكيل كعبر كجوان وكل اكشن هذا جلال وبنسكو كان حيسين بلار لو سميا sidoo kale all indie language noqdo telugu xitaa ay caawiyaan iyo aftamiil luqadaha kale caawiyaan markaas targetku waa la gaari karaa marka SRK waxa uu sameeyay waa waxaan aqliga gali karin ganacsiga filmkaana uu shiraacday haddana waxa la xujo kasto oo hortaalan jawan uu ka tilaabay waxay noqon doontaa leey markaa bisha September October ba asiga masraxa haysan doona ilaa uu ka soo baxay November Diwali oo markaas ugu horeeyay filmka Wayne Tigers 3 maana wax kale oo shaaruqa mashruuciis celin kara male sida haata muuqata marka SRK ayaa haysan doon labada bilood ugu soo fola tiyaatarada sida haada muuqato markii aan soo qaadanay ganacsigiisa saaxiibada qiimaha badan oo haatan gudaha hindiya wuxuu soo xareeyay 345 karoor soo xareeyay gross maniga suuqada caalamka wuxuu sameeyay wax waali sababtoo ah 185 karoor ayuu ku soo xareeyay afartan maalmood ugu horeysa only SRK can do SRK kaliya sameyn kara sida haada muuqato in akala tan waxa la soo qaadan kara xitaa markii la fiiriyay filmka jawan oo xogtiisa dabcan day foran wali ku jirna oo ilaa hadda iska soo burqaneeso lacagta haatan la soo daabacay 70 karoor iyo ka tilaabay ilaa 70 karoor le markii la isku daro lacagiisa afindiga oo kaliya filmkan ganacsigiisa 200 iyo wuxuu ka tilaabay iyo 40 karoor iyo ku dhawaad afindi oo kaliya hadii lagu dar dhamaan luqadaha kala duwan 285 karoor iyo ka tilaabay waa lacagta nadiifka oo language maanta ganinka dama soo qaadan doonaa rajilis lacagta ee filmkan ka soo daabacan dibad idal iyo box office indii lacagta markay fariisiyaan estimate ka bixiyaan markay shaaruqana ciwaanada heesto in kala tan maanta isniin wuxuu ku bilaabay filmkaasi strong iyo ku bilaabay xaal rajaynaya maanta maalin kala tan uu qaadan doono ganacsigiisa adagay from today waxa la hadii ganacsigan strong iyo ku bilaabay ku dhameesto SRK filmkiisa waxa hor istaagi doona mala sida haatan la soo daabacay filmkan markii aan filino day 5 sida ay ku fur Monday waa testing horta la shaaruqan laakin testing waxa la subaxdi horob ka tilaaba sida muqato oo jimcada sida uu ku furmo 1000 kiiba kaliya koos ya taas oo ka dhigantay markaasi excellent ah in filmkan uu gudmi doono haddana wuxuu ku furmay 300 kiiba sida la soo daabacay target kan wuxuu yaalay filmkan maalinka maanta inuu keeno 30 karoor xitaa hadii 25 karoor uu keeno isniintii si koodo wax waali ah
haddana waxaa la qiyaasaa inuu keeni doono 30 karoor taas oo ay ka dhiganta SRK filimkiisa cid hor istaagi karta malahan day 5 na 30% iyo subaxda hore ku furme saa dartay marka filimkan waxa la leeyahay cid hor istaagi karta malahan weekend ligana uu dhameystay maalmaha shaqadana isniin iyo talaadi arbaca iyo qamis waxay u badantay inuu saas ku dhameysan doono asigoo ganacs adag sameynaya then markuu todobaadku waa dhameystay kadib la eegi doona halka uu saldhigan doono ina kale ciwaanada kala soo qaadan karno waxa qayb ka ah filmka gadaartu waa wali iska qaraabanayo hadda salaasmi waxa loo xaqiijiyay 515 karoon oo gaaray lacagtiisa nadiifka ah waa tiimka filmkan iska la zii studio shaac ka qaadeen baku sabasin diin waxa leen filmkan wuxuu maraa ilaa 508 karoon meelahaas ayuu maraa wuxuu ka tilaa baahubali to sida dabca markii la fiiriyay producer figures ka tiimka filmkan iska la shaac ka qaadeen kaas oo soo xaliyay 510 karoon sanad wal filmkiisa markii samfaya todobaadka koowaad wuxuu soo xaliyay 284 karoon bar todobaadka labaad wuxuu keenay 134 karoon todobaadka saddexaad wuxuu keenay 63 karoor todobaadka afraad wuxuu keenay 27 karoor bar todobaadka shanaad 3 maalmood ugu horeeyay wuxuu keenay 5 karoor haatan wuxuu maraa 515 karoor sida ay shaaca ka qaadan timka filimkan iska leh laakiin baku sabasindi wuxuu leeyahay 508 karoor meelahaas ayuu maraa saadartay marka kani wuxuu noqday historic blockbuster all time blockbuster kan ugu weyn uguna macaashka badan maadaama cidna aysan jirin filimkan ka lacag badan dhanka faa'iidada marka la leeyahay sababta ay 70 karoor 80 karoor meelahaas lagu qarash gareeyay inaca kale Mrs. Shetty Mr. Bulishte filimka lagu magacaabo Anushka Shetty hoggaamiye tahay Naveen Bulishte uu ku heliyo wuxuu dhameystay 4 maalmood oo dhameystay week endigiisa wuxuuna sameeyay ganacsi acceptable oo la aqbali karo haatan filimkan sida shaac laga qaaday Tulu wuxuu kasoo xariyay waa lacag gaaraysa dabcan lacagtiisa 12 karoor baro kasoo xariyay qoliya cadaradaha qiimaha saami ahaan waxa kaalan 7 karoor ee kaalan World War Gross wuxuu ka tilaabay 25 karoor bar 13 karoor bar ayaa laga helay filimka lagu magacaabo Mrs. Shetty Mr. Bulishte markii horena filimkan waxa lagu ibsay 13 karoor bar lacagtiisa sidan ayuu ku soo celiyay from today laga bilaabo maanta ganacsi kasta uu sameeyo hit dhamaystiran inuu noqon doona filimkan faa'iido u bilaaban doonto oo sidaas ayuu dabcan hit dhamaystiran ku noqonaa filimka lagu magacaabo Mrs. Shetty Mr. Bulishte oo romcom raacsatay iyo jacayl iyo jahwareer isku jira inaca kale laakiin fijada Vragonda filimkiisa ku shii wuxuu dhameystay 10 maalmood culaysku ugu weyn qabsaday waxa tahay jawan ee filimka hadda sheegayna ayaa tiyaatarada Tulugu ku heystaan saa dartay 10 maalmood Tulugu wuxuu kaga soo xareeyay filimkan 4.5 shankar ama ku dhawaad 4.2 karar qoliyaha cajaladaha qaybana saami ahaan waxay ka heleen 24 karoor bar ganacsigiisa guud World War Gross wuxuu maraa 75 karoor ama 76 karoor soo xareeyay sheerka laga helo 40 karoor inkastoo lacagtan ay badan tahay filimkan laga helay haddana lacagta lagu gataa ka badan oo gaareyso 13 karoor bar waxa uu dhimay marka 13 karoor bar sidoo hiid dhameystana ku noqon lahay wayna ku adagtay sida hadda muuqato halgan uu ku jiraa filimka lagu magacaabo Kushi oo 75% lacagtiisa soo celiyay laakiin wali culays kale haystaan waxaan kala soo qaadan karnaa ciwaanada qaybka ee ninkii Bowen Kalyan ah filimkiisa Ustaad Bhagat Singh oo shaqada uu wada haatan Sukumil Gaara ayuu u joojiyay maadaama wali uu ku jiro doorashii waxaas ninkan marna shaqo wada marna doorasho u gala taas oo culays ku noqonaysa dadka filimada la sameeyay iyo directorada iyo shirkadaha uu la shaqeeyay hadda wuxuu aaday ninkaas Vijay Wada ayuu aaday si uu dabcan xisbigiisa u garab istaago sababta ee Andhra Pradesh government ay waxay diidan tahay leh in ninkan Bowen Kalyan uu qorshiisa guuleysto xilli hore saa dartay marka caqabad kasta oo Bowen loo dhigaayo waxaa qasab inuu ka gudbo si deegaanka Vijay Wada uu doorasho badan ama dhibca badan codad badan uu kaga helo saa dartay shootinga filimkan oo la aanba qaadan maalmo ka hor saddex markay shaqada socotay gabi ahaanba waa la joojiyay saa dartay directorka lagu magacaabo Harish Shankar xitaa waxay ku tahay niyad jab qorshihiisu waa Ustaad Bhagat Singh oo dhameystir laakiin hadda waxa la hakadkan ku imaaday lama yaqaan xilliga laga soo kaban doono Bowen Kalyan marka waxa waa siyaasadana waa rabiya superstarnimada inuu haystana uu rabaa marka la isku ma keeni karo san ka warqabno filimkan Sirleela Atrisha Kuwaad ka ah shirkadda caanka ee Maitri Movie Makerisna waxay ka tahay producer ka tahay DSP na muusig garaaca ama ninka lagu magacaabo DV Sirbarsaad oo kamid muusigistayaasha fanka Tulugu kuwaad ugu awooda badan aqyaala sheekooyinkaas aan idinka daba geynayno cusbaayeen waxyaabaha kale soo ka dhamaad gelinka dhamma soo qaadan doonaa hadal haynta jawan iskoor u dhigaya commentigina ka dhiibta hadii aad tahay saaxiib nagu cusub channelkan subscribe ino saar assalamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh